xantada intii haleesha inti xumaha ku fogan maxaan uga jaray xiriirka agtada ano anigu u xiisay intan dumarnimo xiishaday xogtada maxaan waraystay way jacaylka haddaan xurmayo xanaansho haddaan xaqsiyo waliba xeetiisa dhowro midkan qalbigii ku xidhay xiskayga midkan ku soray midkan cishayan jecladay xumaan bayto ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka xiskiisa intuu siyaarta miyuu miyuu caashaq xaggiisa cusiyo u samayn intaallow.